fadhigii koowaad 17aad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi isla markaasina ku heelanayay madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Sayli oo maanta qabsoomay ayaa waxa laga dooday qodobo muhiim ah oo kamid ahaayeen arrimaha doorashooyinka abaaraha soo foos saaray meelo badan oo dalka kamid ah iyo soo kala arrimo kale ugu horreyn golaha wasiiradu waxay fadhigii maanta ku lafoogureen in la xoojiyo amniga waqtiga doorashada isbarkan ee golayaasha wakiilada deegaanka ee Soomaaliland ka qorshaysan in 12 bisha sanaad 2022 ay ka qabsoomaan guud ahaan Soomaaliland waxa kale oo golaha isla qaatay sida in shuruucda doorashooyinku dhigayo warbaahinta dawladda ah hanti qaran ay dhaxu noqoto xisbiyada qaranka lana sii dardargeliyo wada shaqayntii hore uga dhaxaysay xisbiyada qaranka iyo warbaahinta dawladda maamusho waxa kale oo golaha go'aamiyay in guddiga abaaruhu dib hawl galo xubno xaqiiqa raadinana u dirto goobaha abaaruhu ka jiraan oo u baahan biyo dhaamis iyo raashin qaybin isla markaasina ay soo saaraan baaqi qayladhaana si loo bilaabo gurmadka muwaadiniinta tabaalaysan abaaruhu saamiyeen goluhu isaga ka duwaliya baahiyaha soo noqday ee la xiriira biyo yaraanta waqtiga qaar waxay isla meel dhigeen in xukuumadda Soomaaliland sanadaha soo socda xooga saartay qodista biyo xireenno waaweyn si looga faa'iideysto waqtiyada abaaraha iyo biyo yaraanta ugu dambeyn goluhu wuxuu isku raacay in si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii ka hortagga xanuunka coronavirus oo waqtigan dunida ku soo labakaclayay lagama maarmaan ay tahay in bulshada loogu baraarujiyo khatarta uu leeyahay xanuunkaasi soo loogu diyaar garoobo allah mahadle xamse muuse cabdi xamsadalha telefishinka madaxa banaan star magaalada hargeysa.